ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdigii uu hoggaaminayey ayaa soo gaaray magaalada abu dhabi ee xarunta dowladda isxutagga imaaraadka carabta kadib casuumaad uu ka helay dowladda imaaraadka carabta ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada abu dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka isxutagga imaaraadka carabta cabdalla sultaan naciimi booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee soomaaliya iyo imaaraadka carabta oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha cabdulaahi maxamed nuur wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare cabdulaahi abuukar xaaji wasiirka arrimaha dastuurka saalax axmed jaamac wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdixakiin xasan ashkir iyo mas-uuliyiin kale waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho sidaan hore u sheegay mas-uuliyiinta waddanka isxutagga imaaraadka carabta oo ah dal ay soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aada u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh